kulan kan oo ka dhacay xarunta Wasaaradda Arimaha Gudaha Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa goob-joog ka ahaa Wasiir-kuxigeenka Wasaaradda Horumarinta Jamhuuriyadda Soomaaliland Xisaabiyaha Guud ee qaranka Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Arimaha Gudaha iyo mas'uuliyiin kale sidoo kale waxa waftigan hogaaminaya madaxa 9 dawladood u qaabilsan hay'adda UNCDF ee mashruuca maalgelinta dawladaha hoose iyo mas'uuliyiin kale Wasiirka Wasaaradda Arimaha Gudaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed oo halkaasi ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyay marxaladii kala duwanaa ee Soomaaliland soo martay waxaan u sheegay in Soomaaliland isku tashatay qarankana la dhisay iyadoo aan beesha caalamka wax kaalmo ka helin waxa kale oo uu sheegay in soo dhaweynayaan mashruuca JPLG-ga oo ay ka faaiidaystaan 8 degmo isagoo soo jeediyay in la kordhiyo gacanta ay hay'adda UNCDF ka geysato mashruucaasi si loo gaarsiiyo degmooyinka kale ee Soomaaliland waxa isaguna goobtaasi ka hadlay Mr David oo waftiga hogaaminayay waxa uu ka warramay ujeedada ay u yimaadeen dalka Soomaaliland isagoo sheegay in ku faraxsan yihiin soo dhaweynta loo sameeyay waxa kale oo uu tilmaamay inay sii wada doonaan gacanta ay ka geystaan mashruuca JPLG si wax looga qabto baahiyaha dawladaha hoose ee Soomaaliland sida wax soo saarka beeraha biyaha iyo arrimaha kale la xiriira waxaanu halkaasi ku wareejiyay jeega ku qoranta 900,000 dollar oo ah wajigii hore ee wax laga qabanay mashaariicda dawladaha hoose ee JPLG-ga taasi oo ka gudoomay Wasiirka Wasaaradda Arimaha Gudaha iyo Wasiir-kuxigeenka Wasaaradda Maaliyadda kulankaasi markii uu soo dhamaaday waxa warbaahinta la hadlay Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Arimaha Gudaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Axmed Cabdinuur Cabdiguray oo ka warramay ujeedada kulankaasi iyo waxyaabihii lagaga wada hadlay ujeedada u yimaadeen waxay inay ogaadaan halka aynu marinayno wax mashruuca JPLG ilaa intuu bilowday horumarintiisu halka ay maraso iyo sida Soomaaliland uga faa'iideysatay iyagu markay arinta ka hadleen Wasiirka Arimaha Gudaha Maxamed Kaahin Axmed ayaa isaguna wuxuu ka warramay Soomaaliland xeerarkii horumarkii ay soo samaysay mashruucan iyo waxtarkiisa sida dawladaha hoose uga faa'iideen iyo sida dawladda Soomaaliland u wado dadaalka dhinaca horumarinta haday tahay nabadgelyada haday tahay horumarinta degmooyinka haday tahay dadaalka ay Soomaaliland ugu jirto wixii iyada soo gala inay ku xalliso dhibaatooyinka dalka qoladan waftiga Socdayna waxay iyaguna muujiyeen inay la sameeyaan dadaal wasiirku wuxuu muujiyay in uu jeclaan lahaa hadda wixii ka dambeeya horumarka macaawinooyinka ay bixinayaan in lagu horumariyo dhinaca deegaamada aan ahayn magaalooyinka sidoo kale waxa halkaasi ka hadlay aadan xasan mataan oo kamid ah mas'uuliyiinta UNCDF oo ka warramay ujeedada waftigana u yimaadeen dalka Soomaaliland isagoo tilmaamay in ay sii wada doonaan mashaariicda ay gacanta ka geystaan waxaana yiri waa markii koowaad u yimaadeen Soomaaliland waa ninka ugu sareeya director-ka ka hay'adda UNCDF oo kamid ah joint programka JPLG-da kamid ah marka maanta laba arrimood buu yimiday koow in uu la Soomaaliland eego waa UNCDF muddada ka shaqeynaysay LDF kuna ka shaqeynayay inuu soo adaydeeyo inuu arko sidii wax u qabsanayaan iyo inuu talo iyo wanaag maartay talo wixii ay Soomaaliland ka rabto talana ay gudbiso